kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawatay tusmada filmada Melbourne oo joogtaan waxaan hawadeen kalena subax wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaradkana xiisaa leh ee saakaytolo laga qoray arrimaha Bollywoodka kuwaas oo ku soo qaadan doona warbixinada xiisaa leh ee saakaytolo oo kale laga xariiqay arrimaha Bollywoodka kuwaas oo la xiriira waxyaabaha u gaarka ah jilayaasha Bollywoodka waxyaabaha ka cusub ee filmada jilayaasha sidoo kale heesii goosgoos haday jiraan ee filimada laga soo bandhigay iyo waxyaabo kale muhiim ah oo aan sidii kana daawadashin wala wadaay kartiin hadda warbixintana saakito la waxaan ku bilaabi doonaa filimka Tu Jhoothi Main Makkaar ee hogaamiye Ranbir Kapoor iyo Ranbir Kapoor ayaa markaa waxa la sheegay inuu qaadi doono wadadii filimka Drishamtu kaas oo guul kaga gaaray qaybaha tiyaatarada hadaba maxay tahay wadada uu qaado Drisham ayaan warbixintan aan ku eegi doonaa kaas oo markaa in filimka Tu Jhoothi Main Makkaar uu qaado Ranbir Kapoor iyo Ranbir Kapoor filimkada Tu Jhoothi Main Makkaar ay waxa la sheegay inuu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan Bollywoodka ee waqti xaadirkan lagu guda jiro waxaana sidoo kale ay yihiin in labadaani hogaamiyaha filimka ay yihiin laba ku cusub in markooda ugu horeysa ay ka soo wada muuqdaan filim waxaana sidoo kale ay noqotay mid daawadayaasha soo dhaweeyeen isfahamkooda xagga shaashada waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid tiyaatar la saar doon holiga ee xilliga Hindiya loo dabaaldegi doono waxaana tiyaatarada yihiin mid markaan وياي مداوداش اسكو سو حمدن وقت حاضر كان مكلو في رقابك فيلم كو وياي لابدان Ranbir Kapoor iyo Ranbir Kapoor ay waxay yihiin kuwa markoodu hore si wada jira kaga soo muuqan doona shaashadaha waaweyn waxana filimkooda xagga jaceylka isfahamka labadan ka dhaxeyn wuxuu yahay mid laga hadlayo qaybaha Hindiya taas oo ka dhigi karta filimkan in uu qaado wadada guusha taas oo daawadayaasha yihiin kuwa soo sacabtoomi doona soo kalena wadada u soo gali doona filimkan ay daawadaan warka ay qortay box office worldwide wuxuu sheegay in Tu Jhoothi Main Makkaar uu yahay film socon doon 2 saac iyo 44 daqiiqo waxaana soo kala loo sheegay in filimkan uu yahay film saacadiisa ay ka badan yihiin filimada waayaha la daawanay taasoo filimka dhiga karta in hooliga filimkan uu yahay mid kaliisa sidoo kale ay tahay mid hoos loo dhigi doono taasoo filimkaas la daawan doono 8 Marso ee maalinta haweenka adduunka ku aadan soo kale Hindi waxa loo dabaaldegaa hooliga Ranbir Kapoor Tu Jhoothi Main Makkaar ay waxa la sheegay inuu yahay filim markaan lacagiisa mid qaali lagu maalgeliyay asaati wuxuu qaadana wadada Drishamtu taas marka loo eego tikadhada hordhaca filimkaasi taas oo sidoo kale inuu ku soo hordhaca u bixin doonaan film soo saareyaasha taas oo shineemooyinka u qaamin doonaan waxaana soo kala sheegay in hordhaca tikadhadana laga bilaabi doono single screenska ama shaashadaha caadiga taas oo adan loo gudbi doono kuwa multiplexka shaashadooyinka ee qaybaha dadka lacagta leh ka daawadaan ay moolalka kuwaas oo 5 Marso ee qaybta Hindiya laga bilaabi doono waxaana soo kala laga filan karaa in lacagaha lagu qaadan doono maalintiisa furashada koowaad ee tikadhada la sheegay inay gaari doonaan 200 ilaa 500 oo Hindiya rubiya ama lacagta Hindiya taasoo markaan ka dhigaysa in qiimaha hoos u dhac loo sameeyay tikadhada taasoo la rabo in markaan siyaasadda tahay in filimkaas loo soo xoomo oo dad badan ay maalinta koowaad ee daawasho u soo tagaan filimkaas ee tiyaatarada laga soo daawado filimkan ay wuxuu yahay mid markaan xayeysiintiisa ay socoto iyagoona ay tahay filimka ugu dambeeyay ee Ranbir Kapoor oo rabo inuu ku soo bandhigo arrimaha jaceylka iyo shacabtirada kala hor warayso bixiyay jiraan wuxuu sheegay markaan uu yahay mid sii duqoobay markaan aysan ahayn inuu sameeyeen filimada isku jira arrimaha shacabtirada iyo soo kala arrimaha jaceylka soo kala shaleeto oo kala ka takaalin wuxuu sheegay jiraan inuu filimadiisa xiga markaan ay yihiin filmo oo kaga hadli doono arrimaha qisooyinka dadka haliyaga Hindi Somran sida ninka heesaaga ee jilaaga ee directorka Kishore Kumar iyo soo kala ciyaaryahanka leerar cricket ee dalka Hindiya waxaana soo kala sheegintaas kadibna uu filimadiisa ay alaab noqon doona filim nuxur xirbaarsan oo aan ahayn arrimaha jaceylka iyo shacabtirada inta aan ku soo koobina muuqaalkan saakayto aan ku qaada dhigayna filimka Tu Jhoothi Main Makkaar oo markaan qaadana wadadii filimka Drishamtu taas oo tikidhada qaabka loo bixin doono sida loo kala horeysiin doono ee big screenska ee multiplexka iyo sidoo kale in filimkaas hoos u dhac loo sameeyay qiimaha lagu qaadanayo tikidhada maalintii koowaad hadda warbixintan ka shalay noo saaray soo kala saxaabtina la wadaaga waad ku maasintina laabsad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigana nabadino